xaqiiqdii xikmadaha ilaahay qur-aankii xadiisadu maxay ku xuseen hooyooy waa erey ka mid a heeska halkudhiggiisu yahay hooyo ereyada waxaa curiyey maxamed ciise wardheere laxanka ustaadka qaasi macruuf codkuna waa hobolka jecleydeen alfanaan maxamed siciid dike farsamada muusiga iyo habayntana waxaa ku farayaraystay sishanka caan baxay ee maftuu cadceed isku dubridkuna waa maahir studio iyo anigu qadar ciise dheer oo idin leh xaqaaga miyaan gudayaa hooyo hooyoy xaqiiqdii xikmadaha ilaahiyo qur-aankiyo xadiisyadu maxay ku xuseen hooyo hooyoy xaqiiqdii xikmadaha ilaahiyo qur-aankiyo xadiisyadu maxay ku xuseen hooyo yaan caloosha joogay maxaan jiifka kaaxanibay xaladaadaan oon ogay maxaan ku xagto dareen caloosha joogay maxaan jiifka kaaxanibay xaladaadaan oo nugay maxaan ku xagto dareen xisaabshay markaan naftayda xaqaaga miyaan gudayaa hooyo xambaaro todoba xaj ku geeyo ka xijaab ilaahay xisaabshe markaan naftayda xaqaaga miyaan gudayaa xambaaro todoba xaj ku geeyo ka xijaab ilaahay ka xijaab inartii ka xijaab ilaahay ka xijaab inartii hooyoy xuskaaga xaadayda kiciyo xilligii la joogaba xalad baan sameeyaa hooyoy hooyoy xuskaaga xaadayda kiciyo xilligii la joogaba xalad baan sameeyaa hooyoy xabadkaa isaartay xanjeerkana igoo adkaysay xanuuwaad ila martee maxaan ku xagto dareen maxaad xabadkaa isaartay xanjeerkana igoo adkaysay xanuuwaad ila martee maxaan ku xagto dareen xisaabshay markaan naftayda xaqaaga miyaan gudayaa hooyo xambaaro todoba xaj ku geeyo ka xijaab ilaahay ka xijaab inartii ka xijaab ilaahay ka xijaab inartii xisaabshay markaan naftayda xaqaaga miyaan gudayaa xambaaro todoba xaj ku geeyo ka xijaab ilaahay ka xijaab inartii ka xijaab ilaahay ka xijaab inartii